waxaan dhigi lahaa reegurceelow waa runtii faa'iido inay timid wey cilmiga waagii hore meelo fogfog safaro dhedheer wakhti dheer dadaa bilo dhan hal xadiis u lugaynaya ayagoo raadinay hal xadiis oo keliya oo nabiga maaragtay ka sugnaaday ayay baadi goob ugu jireen bil iyo wax la mid oy raadinaya hadda adinka waa cilmigiya inay yimid waxaa la rabaa meeshuu ka dhacayaha ninkaasba inaad u raacdaan hadduu masaajidkan axmed bin xambal ka dhacaya aad timaadaan hadduu beder ka dhacaya aad timaadaan masjidka hadduu masjid kale ka dhacaya aad timaadaan haddii meel kale uu ka dhacayo galabta xaggee buu ka jiraa caawa maqribta xaggee buu ka jiraa inaad dhowrkan beri aad la socotaan jadwal oo aad ka faa'iidaysataan ragga waaweyn oo odayaalka ilmuhu ha ku daydeena waa inay iyagu soo horkacaan aabbaha qoyska waa inuu bilaabaa goobaha khayrka tegiddooda si carruurtu ugu daydaan hooyooyinku sidoo kale ayaa laga rabaa meelaan cilmi oolin baraka ma jirto faa'iido ma jiro cilmigu waa furihii khayrka oo dhan wey waxaa kaloo muhiim ah oon rabaa inaan sheego culimmo badan ayaa timid maashaa allahu tacaala oo bishaan ramadaanka duruus ku saabsan iyo muxaadaraad caama oo bulshada anfacaya oo masaalixdooda adduunye iyo kuwa aakhara labadaba looga hadlayo duruus ah ayaa bixi doonta usbuucan dhexdiisa duruustaasna waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto maalin walbaba waxaa laga yaabaa inaadan helin faa'iidadaas oo kale fursatul cumri inay tahay marka ha laga faa'iidaysto culummada duruusta ay bixinayaan muxaadaraadka oo caawa ay u soo horayso masaajidka beder midda bacdal maqrib ka dhacaysa oo weliba ku saabsan mowduuc muhiim ah yaa oo cilmiga iyo fadaa'ishiisa iyo ahalkiisa looga hadlaya caawa waa dariiqii dhammaa oo laga albaabkii laga geli lahaa la qofku cilmigu waa laga maarmaan cibaadadaadii iyo camalkaagii dhammaan cilmigaa muhim u ah inaad barato inaad barato faclam annahu laa ilaaha ila marka waa in aad aqoon u leedahay ilaahai subxaanahu watacaala waa inaad taqaan aqoon waa inaad u leedahay rasuulkiisa sal allahu calayhi wasalam waa inaad taqaan xuquuqdiisii waa inaad garanayso cibaadada aad gudanayso mid walbaba waqtigeeda waa inaad aqoon u leedahay cilmiyay u baahan tahay haddaadan waxba aqoonin see u cibaadaysanaysa ya marka cilmiga caawa waa munaasabada ugu muhim sababtoo ah intaan la gelin waxyaabaha kale cilmigii in laga hadlo oo cilmigii lasoo qaabilo barashadiisa waxaa la yidhi biyo sacbadaada looga dhargaa soo maa waxaa weeye inaad adiga aan lagaaga sheekayn ee aad aqoon u yeelato ee wax walboo lagu jiro ama cibaado aad samaynayso ama camal kale sharciga ilaahay muxuu ka qabaa alla iyo rasuul maxay ka yidhaahdeen inaad taqaana aad iyo aaday muhim u tahay haddii kale khaladaad badanaa dhacay adoo dadaalaya wax kaa halaabay cilmi daro daraaddeed ayaa wax kaaga halaabay marka muxaadaradaas caawa masaajidka ka dhacaysa beder waa in maaragtay taasaa u soo horaysa kuwa kalena waa la iclaamin doonaa waqtigooda.